safiirka turkiga ee soomaaliya maxmed yilmaz ayaa ka hadlay weerarkii 8-dii December ka dhacay AK control afgooye una jawaabay ururka al-shabaab oo sheegtay in weerarkaasi ay la beegsadeen turkish. ugu horreyn safiirka ayaa tilmaamay in aysan u kala soconayn soomaalida iyo turkiga, isla markaasina uu aada uga xun yahay dhacdadaasi oo ay uga dhinteen laba muwaadiniin oo kasoo shaqaynaya dhismaha waddada muqdisho iyo afgooye. aad baan uga xumahay, waxaa naga dhintay laba qof oo muwaadiniin turkish ahaa, waxaana sidoo kale ku weynaya walaalo badan oo soomaaliyeed, annaga nooma kala soconaa soomaalida iyo turkiga, ayuu yiri maxmed yilmaz oo ah safiirka soomaaliya u fadhiya dalka turkiga. sidoo kale waxa uu beeniyey tirada ay baahisay al-shabaab ee ah in weerarkaasi ay ku dishay 4 saraakiil oo turki ahaa, 4 qandaraaslayaal ahaa oo la shaqaynayay ciidamada turkiga, 1 turjumaan iyo 12 waardiye. danjiraha ayaa xaqiijiyey in weerarkii AK control keliya ay uga dhinteen 2 muwaadin oo ka shaqaynayay dhismaha jidka dheer ee isku xira magaalooyinka muqdisho iyo afgooye, isaga oo meesha ka saaray in ay ahaayeen injineero. ma hayno tirada soomaalida u shaqaynaysay shirkadda dhismaha ee ku dhimatay weerarkaasi, waxaan xaqiijinaynaa in 2 muwaadin oo turki ah ay ku dhinteen, mid wuxuu ka shaqaynayay dhismaha waddada muqdisho iyo afgooye, kan kalena waxa uu ka shaqaynayay mashiinadii iyo qalabkii dhismaha sida baldoosta. ma ahayn injineero, ayuu mar kale yidhi safiirka turkiga u jooga soomaaliya. Master Yilmaz ayaa sidoo kale ka hadlay bartilmaameedka weerarkan oo al-shabaab ay sheegtay inuu ahaa kolonyo ay la socdeen muwaadiniin turki ah, waxa uuna sheegay in ay maalmaha soo socda ay heli doonaan sawirka iyo cidda bartilmaameedka u ahaa, isla markaasina ay ka warsugayaan mas-uuliyiinta soomaaliyeed. waan maqalnay waan akrinay hadalkaasi, maalmaha soo socda ayaa sawirka heli doonaan cidda bartilmaameedku ahaa mas-uuliyiinta soomaaliyeed ayaa dhacdadaasi ka shaqaynaya, waxaana qiyaasayaa in ay ka gungaari doonaan. fikrad fiican ayaan markaas ka haysan doonaa bartilmaameedka, ayuu intaasi sii raaciyey. ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in soomaaliya ay u joogaan keliya in ay wax u qabtaan dadka soomaaliyeed, sidoo kalena hawsha ay qabtaan ay ugu muhiimsan tahay arrimaha bani aadminimada. tan iyo sannadkii 2011-kii waxaan annagu halkan u joognaa in aan wax u qabanno soomaalida, shirkaduhu waxa ay u shaqaynayaan walaalaha soomaaliyeed sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo kaabayaasha soomaaliya, hawsheennu waxa ay ahayd mid bini aadminimo tan iyo sannadkii 2011-kii sidaasi darteed aad baan uga xunnahay in soomaali iyo turkiya loo waxyeeleeyo dadaalkaasi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey safiirka turkiga ee soomaaliya. turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka soomaaliya, isaga oo toddobaadkan muqdisho uu soo diray diyaarad 8 daawo iyo dhaqaatiir, sidoo kalena qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa ee ku waxyeeloobay weerarkii xooggana ee subaxnimadii sabtida ahayd ka dhacay isgoyska AK control afgooye. dowladda turkiga ayaa sheegtay in ay hadda kadib wax kala qabanayso arrimaha amniga soomaaliya, lama garanayo inay ciidamo kuweeda usoo direyso oo muqdisho ay amnigeeda ka qayb qaadanayaan, iyo in istaraatiijiyadda iyo qaabka amniga ay dowladda ka caawinayso iyo dhinaca dhaqaalaha. dhanka kale, golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa dalab culus usoo gudbiyey dowladda federaalka soomaaliya, dalabkani oo ku aadan qarixii dhowaan ka dhacay isgoyska AK control afgooye magaalada muqdisho. war-saxaafadeedka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxaa lagu cambaareeyey qarixii khasaaraha badan dhaliyay ee dhowaan ka dhacay magaalada muqdisho, iyada oo baaq loo diray dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha taageera. xubnaha golaha ammaanku waxa ay sida ugu kulul u cambaaraynayaan weerarkii 8-dii December 2019 ka dhacay isgoyska AK control afgooye magaalada muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad aan waxba galabsan oo tiro badan. xubnaha golaha ammaanka waxay tacsi tiraanyo leh oo dareen xambaarsan u dirayaan qoysaska dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay, iyo sidoo kale dadka iyo dowladda soomaaliyeed. xubnaha golaha ammaanku waxa ay dadka dhaawaca u rajaynayaan in ay si dhaqso ah u helaan caafimaad degdega. xubnaha golaha ammaanku waxa ay mar kale xaqiijiyeen in dhammaan noocyada iyo wejiyada kala duwan ee argagixisadu ay yihiin qayb ka mid ah khataraha ugu culus ee seef u saartay amniga iyo nabadda caalamka.
xubnaha golaha ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in cadaalad la horkeeno dhagar qabayaashii geystay, kuwii soo abaabulay, kuwii maalgeliyey, iyo kuwii mas-uulka ka ahaa falkan foosha xune ee argagixisada ah. Waxa ayna ugu baaqeen dhammaan dowladaha inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrintani si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga ah iyo qaraarada golaha ammaanka ee khuseeya arrimahani. Xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa ay mar kale ku celiyeen in fal kasta oo argagixiso ay yihiin fal dembiyeedyo aan loo cududaari karin, iyadoona loo eegaynin ujeedkooda goob kasta oo ay ka dhacaan, goor kasta oo ay dhacaan, iyo cid walba oo geysata. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay mar kale xaqiijiyeen baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khataraha ay weerarada argagixisadu ku hayaan amniga iyo nabadda caalamka si waafaqsan axdiga qaramada midoobay iyo waajibaadka kale ee uu dhigayo sharciga caalamiga ah, oo ay ka mid tahay sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga, iyo sharciga caalamiga ah ee xilliyada dagaalka. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay ammaan usoo jeediyeen dhammaan danayayaasha caalamiga ah ee ku hawlan sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale ku celiyey sida ay uga go'an tahay in ay taageeraan nabadda, xasiloonida, iyo horumarka Soomaaliya. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in weerarkan iyo weerar kasta oo kale ee argagixisadu aanan wiiqi doonin u heellanaanta iyo la shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab iyo weliba qariixii maalintii dhaweyto ay ka sameeyeen X Control Afgo iyo magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Lix maalmood kadib qariixii ka dhacay isgoyska X Control Afgo iyo isu soo bax uu maamulka gobolka Banaadir soo qaban qaabiyey ayaa ka dhacay magaalada, kaasi oo mas-uuliyiin ay ka qayb galeen oo lagu cambaaraynayo weerarkaasi. Madaxdii halkaasi ka hadashay waxa ay si kulul u weerareen Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo ay ku dhinteen in ka badan 80 qof. Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aan laga hari doonin dadkii falkaasi geystay oo uu ula jeeday ururka Al-Shabaab. Wuxuuna yidhi kama hari doono kuwa ubadkeenna iyo ciidamadeenna sidaasi u galay, waan ka hadlay oo waxaan idhi ma ilmaynayno ma ooyayno ee waan aarsanayna, ayuu yidhi Cumar Maxamuud Maxamed Filisha. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi waa maalintii aan farmid ku tilmaami lahayn cadowgeena, waxa la baabeynayo waa ummadda cududeeda, dhaqaaleheeda, aqoonyahanadeeda, iyo dhallinyaradeeda. Kuwa sidaasi u shaqaynaya waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ku wajahno intii koox koox na loo dili lahaa oo aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa guriga ayay nagu keenayaan, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii alla idma, ayuu yidhi Cumar Maxamed Maxamed Filisha. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale dadka dhaqaalaha haysta ku booriyey in ay ka dhiga adeegaan waxa uu ugu yeedhay lacagaha badda ee ay Al-Shabaab ka qaado. Dadka waxbartay iyo dadka hantida leh waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu yahay Al-Shabaab oo uusan ka baqin dadka hantida haystana. Hantida lacagaha baadda ah looga qaado waa in ay iska diidaan, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inayaa. Waxa aad ogtahay in haddii maanta laga qaado berrina ubadkaaga lagu baabi'inayo in aad bixiso soo doqonnimo ma ah, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo ka hadlay kulanka mudaharaadka ayaa shacabka Muqdisho ka codsaday in ay si joogto ah ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Isu soo baxa maanta ka dhacay xarunta tababarka ciidamada booliska ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo xil dhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa bannaanbaxa ka qayb galay dadweyne gaaraya kumanaan qof oo ka kala yimid 17 degme ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dadka ayaa watay calaamada Soomaaliya iyo Turkiga, halka kuwa kalena ay siteen boorar looga soo horjeedo waxyeelada shacabka loo geysanayo.
laba muwaadin oo u dhalatay Turkiga ayaa ka mid ahaa in ka badan 80 ruux oo lagu dilay qariixii dhacay maalintii Sabtida 28 December. Al-Shabaab oo mas-uuliyadda sheegatay ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in Turkigu uu ka mid yahay cadowga ay Soomaaliya ku bartilmaameedsanayaan. Afhayeenka ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxaasi lala beegsaday kolonyo baabuur ah oo ay wateen dad u dhashay dalka Turkiga oo xulafo la ah dowladda Soomaaliya, isaga oo raalligelin ka bixiyay shacabkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Turkiga ayaa xaqiijiyay labada muwaadin ee uga dhimatay weerarkaasi, waxa uuna soo diray diyaarad militari oo lagu qaaday qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada halista ahaa ee ay kasoo gaareen qaraxa, kuwaasi oo daaweyn loo geeyay cisbitaalla ku yaalla dalka Turkiga. Sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, madaxda Soomaaliya waxaa loo gudbiyey warbixin hordhac ahayd oo la xiriirta qariixii kiiska tarool afgooye. Weerarkaasi waxaa ku dhintay in ka badan 80 qof oo u badnaa shacab, sida ay sheegeen hay-adaha gurmadka. Ururka Al-Shabaab oo iyaguna mar kale soo saaray war arrintaasi ku saabsan ayaa waxay sheegeen in dadka ku dhintay guud ahaan uu ahaa 84 qof, balse dadka shacabka ee halkaasi ku dhintay ayay ku sheegeen in uu yahay 23 qof oo keliya, iyaga oo inta kale ee ku dhimatay ku sheegaya boolis, military, Turki iyo dad kale oo dowladda u shaqeeya. Bannaanbaxan ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga soo horjeedo weerarkii Sabtidii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho oo ay isugu soo baxeen kumanaan dad ah ayaa waxa ay ku qaylinayeen Al-Shabaab ha dhacdo, ha laga hortago, ha lala dagaalamo, ha loo midoobo, hal mid ha la noqdo, hal dhinac ha looga soo jeedsado, ha la joojiyo dhaqaalaha la siiyo ganacsatadu, ha joojiyaan dhaqaalaha aqoonyahanadu, ha la hadlaan dadka, ha laga hortago. Tallaabo kasta oo ay qaadayaan kuma sii jirayno, sidan waa inaan go'aan yeelanaa, waa inaan magaalada Muqdisho oo isku wareega 16 kilomitir waa inaan amnigeeda kasoo baxnaa, ayay ku qaylinayeen dadka ku bannaanbaxayay magaalada Muqdisho. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxmed Yilmaz ayaa ka hadlay weerarkii 28 December ka dhacay kiiska tarool afgooye, una jawaabay ururka Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkaasi ay la beegsadeen Turkisha. Ugu horreyn safiirka ayaa tilmaamay in aysan u kala soconayn Soomaalida iyo Turkiga, isla markaasina uu aad uga xun yahay dhacdadaasi oo ay uga dhinteen laba muwaadiniin oo kasoo shaqeynaya dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Aad baan uga xumahay, waxaan naga dhintay laba qof oo muwaadiniin Turkish ahaa, waxaana sidoo kale ku weynaya walaalo badan oo Soomaaliyeed, annaga nooma kala socnaa Soomaalida iyo Turkiga, ayuu yiri Maxmed Yilmaz oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu beeniyey tirada ay baahisay Al-Shabaab ee ah in weerarkaasi ay ku dishay 4 saraakiilo Turki ahaa, 4 qandaraaslayaal ahaa oo la shaqeynayay ciidamada Turkiga, 1 turjumaan iyo 12 waardiye. Danjiraha ayaa xaqiijiyay in weerarkii kiiskan tarool keliya ay uga dhinteen laba muwaadin oo ka shaqeynayay dhismaha jidka dheer ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, isaga oo meesha ka saaray in ay ahaayeen injineero. Mahayno tirada Soomaalida u shaqeynaysay shirkadda dhismaha ee ku dhimatay weerarkaasi, waxaan xaqiijinaynaa in laba muwaadin oo Turki ah ay ku dhinteen, mid wuxuu ka shaqeynayay dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, kan kalena waxa uu ka shaqeynayay mashiinadii iyo qalabkii dhismaha sida baldoosta, ma ahayn injineero, ayuu mar kale yiri safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Mastar Yilmaz ayaa sidoo kale ka hadlay bartilmaameedka weerarkan oo Al-Shabaab ay sheegtay inuu ahaa kolonyo ay la socdeen muwaadiniin Turki ah, waxa uuna sheegay in ay maalmaha soo socda ay heli doonaan sawirka iyo cidda bartilmaameedka u ahaa, isla markaasina ay ka warsugayaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waan maqalnay, waan akhrinay hadalkaasi, maalmaha soo socda ayaa sawirka heli doonaan cidda bartilmaameedku ahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa dhacdadaasi ka shaqeynaya, waxaana qiyaasayaa in ay ka gungaari doonaan. Fikrad fiican ayaan markaas ka haysan doonaa bartilmaameedka, ayuu intaasi sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay u joogaan keliya in ay wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena hawsha ay qabtaan ay ugu muhiim santahay arrimaha bani aadminimada tan iyo sannadkii 2011.
waxaan annagu halkan u joognaa in aan wax u qabanno Soomaalida. Shirkaduhu waxa ay u shaqaynayaan walaalaha Soomaaliyeed sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo kaabayaasha Soomaaliya. Hawsheennu waxa ay ahayd mid bini aadminimo tan iyo sannadkii 2011-kii. Sidaasi darteed aad baan ugu xunnahay in Soomaali iyo Turkiya loo waxyeeleeyo dadaalkaasi, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida inagu taageera dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo toddobaadkan Muqdisho uu soo diray diyaarad 8 daawo iyo dhaqaatiir, sidoo kalena qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa ee ku waxyeeloobay weerarkii xoogganaa ee subaxnimadii Sabtida ahayd ka dhacay isgoyska ee kiiska Tarool Afgooye. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay hadda kadib wax kala qabanayso arrimaha amniga Soomaaliya. Lama garanayo inay ciidamo kuweeda u soo direyso oo Muqdisho ay amnigeeda ka qayb qaadanayaan, iyo in istaraatiijiyadda iyo qaabka amniga ay dowladda ka caawinayso iyo dhinaca dhaqaalaha.